sababay in mataqaanaa dad matan aan o ogolayn inay hargeyso yimaadaan ama astaamahan bluugaayo aan laga ogolan in maanta laga ogolaado waktigan kusoo beegay in calankii hargeysabau istaago maata esawira badan lagaga aadanao akaa e amnuuc ka ahaan jirtay ganjalada qaarkiis ina blug nodaan de waxaa sababay waa culeyska iyo watigao isbedelay

war aadyo aad baan idiin salaamayaa dhamaantiin yasin brown garaadka guud waxaweeye belaa maxamud garaad guhaad tyger iyo waxaweeye qwendwisha warnayo warta hal qodob in la isla fahmaa muhiimah warnago worta meeshan qabiil lala dagaalamayo ama qabiil duulaan lagu yahay horte ma jiro sababtuusan u jirinna waxaa inoo cadaynaysaa So, somalilan nkiiba waxay ku dhawaaqday inay soomaali ka goosatay oo ay xorriyaddeedii lasoo noqotay oky markaa soomaali bay ka goosatay qabiilkamay goosan waxaynu arkaynaa dalkii lalahaa waanu ka goosanay in maanta si qabiil ah waliba dadaan xitaa dadka ahayn buddhigahoodii matalaadoodii lahaa aan ahayn in la soo dhowese sidaa bron xarfa sheegay annagu waa u mahad celinayn haddaannu dhulbahanta nahay muuse waa mahadsanyah muuse boqolkii sanee u dambeeyey haddaanu dhulbahanta nahay wax kasta samaynay esasi khaatumo dhulbahantaha la isu keeno qofka majeerteen iyo kawarsangeliya ka deshi ee cid nooxiga waxaanu u naqan ah waa cadow maanta maxaa dhacday muuse shan iyo toban daqiiqo inuu nagu midiyey horta waa mahadsan yahay mid arrima siyaasadeedna waan idiin sheegayaayo muuse muuj ina xasuusataane ee waxaa jirtay xilligii farmaajo in ninka la yidhaahdo farmaajo muuse iyo abi la isugu tegay meesha la yidhaada abdisaabaaba muuse lagu yidhi niyohow wax alaala waxaa doontae lagu ogol yahay midnimada soomaaliyeed qaado waxa weye farmaajona ha yimaada hargeysa muuse <muchos> wuu ogolaaday waa tii uu yimi hargeysa waa ti guurtida la shiray markii dambena waatuu soo kaxaystay adna aadan iyo saleelangaal arintii iyadoo la isku ogyahay markaa in farmaajo yimaado waa tii koonfurta soomaaliya ama soomaali weyn ay dagaalo iyo qulalaasa iyo wax gashay doorashadii waatay dhacday waatii laga adkaaday ninki layidhahda farmaajo muuse intaa wuxuu kala cararayey reer tolkii ah war soomaallaannimada aan ninka garxajis dareemayn ee ninka samaroon dareemayn ee ninka gawooyo dareemayn hadda anigoo nin faqasha saan ku dareemi karaa anugu garan maayo saan ku dareemi karo garan maayo muuse <muchas> markuu <muchas> arkay farmaajo inuu meesha <muchas> ka baxay xasan sheikh yimi bahashii si doorashadiina uu ku darsaday si uu bahasha xagga kale ugu rogo wuxuu isku dayey bahashani inay gacantiisa ku burburto waa markan mabdaa siyaasadeed i kala hadlayo inay gacantiisa ku burburto waayo idin caddaynaysaa waxaa dhacday shaksibaa magaalada lagu dila marki lagu dilo habeen walba milatari iyo boliis baa jooga c id baa joogtaa dhulbaanta waa kala qaybsan yahay marka dadku ka kacaanna dhashiikayaal iyo waxaa soo geliya suugaga okay muuse waxaad moodaa markaa inuu ka shaqaynayey sheeko ah intii cali cuni lahaa e hebel ha baasaysto sheekadai ahayd aniway maanta baashu waxay taagan tahay muuse waa tegayaa xalkanna joogi maayo deegaankan sidii garaadkaygu sheegay ee garaa cabdirsaaq garaad sofe wuxuu yidhi muuse waxaa dagaalantay wadan baroon wadan biigka wadan baadbaxda etoobiyaad gasha maanta dhulbahante iyo fuqashini way ka awood badan yihiin maalintaa raggii taliskii maxamed siyaad barre ka baxay waa ka awood badan yihiin dhaqaalaannu haysannaa hubbaanu haysannaa mawqifna waanu aaminsanaa haddaba midda inoo caddaynaysa inaan somaalinimo la diiddanayn ee taliskan muuse bixi riir diiddan yahay horta waa taa idin caddaynaysaa in maanta la yidhaahdo anugu maanta waxaan degaa sool iyo sanaag iyo cayn baan degaa ninka habar jeclo iyo ninka abaryoons isku deegaan iyo isku xuduud baanna waxaan doonaan yeeli karaa wuxuu doonau yeeli karaa bal wiilka waxa weeye magac irir sheeganaya ee hawiyo duduble ka sii ah ee ceelbuur jooga muxuu ku soo kordhin karaa deegaankan akumasoo kordhin karaa muuse markaa waa midda u uga shaqaynayo in dadkani qabiilla isu dilaan isaguna meeshan intii waxa weeye reer uu nacab yahay oo weliba isaga dhalay intay qabsan lahaayeen in meeshan dagaal sokeeyo ka dhaco inta meesha taallaa ilmaada reyaalow waa intaa meeshan haddii laleeyahay daarood iyo irir baa isku haysta kaba soo qaad deegaankan waxaa weeye haddii qabiil la diidan yahay or hawiyaa nala degan oo habar gidir baa nala degan oo cayr baa nala degan oo reer anyaallaa nala an degan oo jooga

shaar buluuga aada xeratay or dadkii lagu xiri jiray waa soo dhoweynayaa maanta inay caasimadii labaad ee ummadda soomaaliyeed maanta aysay doonaan cidagey carado barwaaqaa dhulkuna u cagaar ku siman yahay lacabay caanaha in caawa laga dhegaysanayah horta waa soo dhoweynayaa war meeshan qabyaaladii ma taalee mabdac soomaaliyeed baa yaalla walaalayaalow waynu ognahay waxa weeye ragga caawo iminka saraakiisha ka ah wasiirada ka ah wiilashoodu xamar bay joogaan wiilashoodu xamar bay joogaan oo wallaahi oo bilaahai oo tallaahay oo ka shaqeeyaan oo wasaarad walbe u shaqeeyaan marka ilmaa adareyaalo meeshan soomaali lama nacbe e qolyahan heego reerbay u socdaaneh o reerku maanta waa midaysan yahay

mrkaa imaada rayaalo wxaan kusoo gebagabaynayaa wr caaqil sodaan fartuun balbalaakae hala soo dhoweeyo iyaoo laftea wa gabad irira marka aadyabadi slaamaaa yaasiino intaada gbdhasn intaaa gabaha iyo rga ka dambeya aa sn oa cabdulahi balwan inaa noo fasaxda waa rabaas brnaamia